Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaran ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa inta uu socday waxa lagu hadlayay xaaladda dalka gaar ahaan mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka inta uu socday warbixin guud odayaasha laga siiyay xaaladda guud ee dalka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madax deeqo Yacquub oo ah afyeenka odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyay kulanka ay la qaateen madaxweyne Laftagaran. Waxyaalaha liin ku xadilayna ma haytay walqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tallaabsatay iyo dhacdo ku dhiidii qiyaamahan unugyadii la kadilay oo Baydhabo arrintaas oo sidii liinsheena lahay dadka dhibaatadaas jeysidii cadaaladda liinsheena lahay iyo ku hadalnay runtii madaxweynaha iyo onay odayaalka dhaqankana ma isla goraneen in arrintaas juhdi badan la geliyey waana liinku shal haqrina cadaalad helaan lamundaas onog oo sabiigahay in iyo cadaalad helaan ayaa la kabalamay may kale odayaalka ka bogaadiyeena horumarka ka tallaabsadayta Koonfur Galbeed haddii hadal lahayd xagga amniga ama dowlad dhisidda hadda may ku socdaa Koonfur Galbeed deegaanadooda degmooyinkooda in la dhiso qonsoladii oo sida hadda weejid oo kale la dhisohayo liin fadhi horeyna lahaa dhisi diinsoor meel walbana in la ku dhiso liin baahanyi. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.